بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رمان أرديدا ملك استوعد نجلا سعطان وقت كاستوعد نلا سعطان وأمر كلا يا معني سليمان حسن ديري يكلية دني دل بروفيشنال كولج أي كنت علي مجال ده هرجيسا يا أمر كلا يا كورس كني إنجليش جرامر كأها أو أي نكو برنين إنجليش تنسيس كا تنسية دا إنجليش كا أو ألعابا أي نو يدكو جو صبر دجنو يدكو جو صبر دجنو برتين يوتيوب كا يا برتين فيسبوك لما هو حل أوجيسيني أرديدا جعل برشة دا جرامر كا أو لما يسترن إن لو هي كورس كي أو لما يسترن أو أي هل مر يبسن كرا grammar wax aan ka maqnayn min bilow min dhamaystir so if you want to be a grammarian you need this course haddii aad rabto inaad grammarian noqoto oo grammar ka kaliya barato kulliyada dal professional college waxay ku haysa package wada socdo oo grammar kaliya ah min bilow ilaa dhamaad ah kaliya hal mar ayaad iibsan doontaa qiimo jaban waad ku iibsan doontaa intii aad sanad ama 6 bilood ama 4 bilood ku baran lahayd ayaad hal mar waxaad wada helaysaa buugaagtii iyo video yadi oo wada socda waana package wada socda qiimo jabanna waad ku iibsan kartaa hal mar hadii marka aad jeceshahay inaad noqoto grammarian ka faa'iideysa fursadan discount ka oo aynu sameeyney sanadka cusub aawadiis waxaad heli doontaa grammar key min below min dhamaad grammar wax la yiraahdo english ko dhan buugaagtiisi iyo video yadiisi oo wada socda hal mar ayaad iibsan kartaa hadii aad jeceshahay inaad grammar ka aad uga bogato sidoo kale waxaan ogeysiinaynaa ardayda bilowga ka ah luqadda English-ka ah in kulliyada Dal Professional College ay siinayso course free oo 4 bilood soconaya kaliya waxaad isku diiwaan gelinaysaa $15 sidoo kale kulliyada Dal Professional College waxaad ka heli kartaa accounting online oo aad ku baran karto cilmiga accountinga adigoo gurigaaga jooga hadaba hadii aad jeceshahay inaad barato English-ka accountinga iyo haddii rabto inaad grammarian noqotoba nagala soo xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda okay english grammar waa grammar kani english ka waxaan maraynay tenses tenisadi waxaan maraynay lesson 8 waxaan sii maraynay simple past ama past simple waxaan la yiraahdaa simple past oo aynu ku soo sheegnay inuu yahay ficil tagay waana part 2 qaybtiisa labaad horan uga soo hadalna wuxuu yahay simple past waxaan niri simple pastiga waxaa loo isticmaalaa ficil dhacay waqti la soo dhaafay iyadoo waqti dhexe aynu ku salaynay formuladiisina waa nagii sheegnay waxaan rabnaa maanta inaan baranno afarta qaybood qaybta ugu horeysa waxa weeyaan affirmative form sidee baa word loo sameeyaa word sidee baa u sameeyneysaa simple past marka aad joogto formuladana raacayna waa maxay marka hore waxaad keeni subject oo ah cidii falka sameeyneysay past verb waxaad ku dari ficil tagay past verb kaasi waa laba ama inuu yahay regular verb ficil ed lagu darayo ama inuu yahay irregular verb ficil pastigiisu isbedelayo then plus waxaan ku dareynaa object oo ah wuxuu falka ku dhacay marka aad rabto affirmative inaad sameeyso simple past formuladana la isku xirxirayaa tusaale I anigu cleaned waxaan nadiifiyay the house gurigi I was subjectigi cleaned waa past verb kaaso ah regular verb ficilada ed da qaadanayay the house na waa objectigi you killed adigu waxa dishay a snake mas ayaa dishay you were subjectigi killed na waa past verb oo regular ah maadaama uu ed qaatay a snake na waa objectigi he helped isagu wuxuu caawiyay the people dadkii ayuu caawiyay he was subjectigi helped na waa past verb oo regular ah maadaama aynu ed-da ku darnay the people na waa objectigi okay she iyadu bought waxay iibsatay a house guri bay iibsatay she waa subjectigi bought waa past verb laakiin maanta ed laguma darin wuu isbedelay waa irregular verb objectiguna wuxuu noqonayaa a house waaya it caught it bisadu caught waxay qabatay a rat jiir bay qabatay it was subjectigi could na waa past verb kaaso irregular verb ah maadaama uu isbedelay oo catch laga dhigay could a rat na waa objectigi waaya they iyagu bought waxay iibsadeen they brought iyagu waxay keeneen money lacag bay keeneen they was subjectigi brought waa past verb kiyo irregular ah money na waa objectigi we inagu it waxaynu cunay food cunta ayaynu cunay we waa subjectigi
it waa passive verb oo irregular ah maadaama uu isbedelay food na waa objectigi halkaas marka waxaad ka fahmaysa marka aad rabto word inaad sameeyso waxaad u baahan tahay subjectigi passive verb ko ma idea lagu darayaa mise uu isbedelaya iyo objectigi ayaad u baahan tahay bal 10 ka qaybtiisa kale aynu gudubno okay haddana waxaynu eegaynaa negative form oo ah qaabka diidmada loo sameeyo markii simple past la joogo qaabka diidmada loo sameeyo way formuladan aad raacaysaa subject waxaad keenaysaa subjectiga plus waxaad ku daraysaa didn't wax la yiraahdo ama did not na waad dhihi kartaa didn't na waad dhihi kartaa plus waxaad ku daraysaa main verb ficilkii pastiga ahaa wuu isbedelaya wuxuu isku bedelayaa main verb asalkiisii ayuu ahaa ku soo noqonaya plus dabadeedna waxaa lagu darayaa object waxaa lagu darayaa objectiga waxaa lagu darayaa objectiga halkaas inaad ila fahanteen aan u maleynayo subjectiga ayaad keenaysaa didn't ayaa leedahay dabadeedna ficilkii pastiga ahaa wuxuu isku bedelayaa main verb asalkiisii hore plus wuxuuna lagu darayaa marka objectigi in halkaas la ila fahmayaan filaya subjectiga keen didn't dhe ficilkii pastiga asalkiisii hore ku celi then objectiga ku dar tusaale I anigu didn't clean ma aanan nadiifin the house gurigi erayga marka hore cleaned uu ahaa markuu affirmative ka ahaa laakiin markay negative ka timaado ed da waa laga reebayaa maxaa la yiri marka I didn't clean anigu ma aanan nadiifin the house gurigi ma aanan nadiifin okay you didn't kill adigu ma aadan dilin a snake mas affirmative ki ed lagu darayay laakiin markay didn't timaada ed da waa laga reebayaa marka you didn't kill adigu ma aadan dilin a snake mas ma aadan dilin he didn't help isagu ma aanu caawin the people dadki tii hore affirmative ka ed lagu darayay laakiin maadaama ay didn't timid diidma ah ed da waa laga reebayaa marka he didn't help isagu ma aanu caawin the people dadka she didn't buy iyadu ma aanay iibsan a house guri ma aanay iibsan eragaas buy markii hore wuxuu ahaa affirmative ka bought sidaas darteed maadaama ay didn't timid ficilka asalkiya lagu soo celinayaa marka maxaa la leeyahay she didn't buy iyadu ma aanay iibsan a house guri ma aanay iibsan it didn't catch bisadu ma aanay qaban a rat jiir ma aanay qaban eragaas markii hore affirmative wuxuu ahaa caught ayuu isku bedelay laakiin didn't markay timid asalkii uu ku soo noqday waxay noqonaysaa catch okay we didn't eat anaga ma aynaan cunin food cunto ma aynaan cunin we didn't eat food anaga cunto ma aynaan cunin okay eragaas eat markii affirmative ka ahayd waa anaga niri ate laakiin maadaama ay diidma timid didn't asalkii uu ku soo noqonaya marka waxay noqonaysaa we didn't eat food okay they didn't bring iyagu ma aanay keenin money lacag ma aanay keenin they didn't bring iyagu ma aanay keenin money lacag ma aanay keenin eragaasi marka hore pastigiis wuxuu ahaa brought laakiin maadaama ay diidma timid ficilka asalkiisii ku soo noqonaya wuxuuna noqonaya bring halkaas in layla fahmayaan filaya war markii didn't la keeno ficilku haduu ed qaadanayna ed da ka reeb hadii uu isbedelayna asalkiisii ku soo celi bal qaybta kale ee 10 ka aynu u gudubno okay haddana waxaynu galeynaa interrogative form qaabka su'aasha loo sameeyo marka ay simple past tahay formuladan aad raacaysaa marka hore did ayaa ka bilaabi subjectigi ayaa keeni main verb ficilka asalkiisii ayuu ahaanayaa haduu ed lagu darayna waa laga reebi haduu isbedelayna asalkiisii ayaa lagu soo celin plus object dabadeedna objectiga ayaa lagu daraya mar walba oo did ay ku jirto simple pastiga ficilku ed dana waa laga reebaya asalkiin uu ku soo noqonayaa hadii uu isbedelayay tusaale did I anigu miyaan clean nadiifiyay the house gurigii waa su'aal did I clean the house anigu gurigii miyaan nadiifiyay waxaan oo dhan waa su'aal halkaas u fiirso did I clean anigu ma nadiifiyay the house gurigii cleanta asalkii ay ku soo noqonay maadaama did ay meesha joogto did you kill adigu miyaa dishay a snake mas miyaa dishay ficilka asalkii ku soo noqonaya maadaama did la keenay did he help isagu miyuu caawiyay the people dadka ficilku asalkii ku soo noqonaya maadaama ay did joogto did she buy iyadu ma waxay iibsatay a house guri okay ficilka bowd uu ahaa buy ku soo noqday sababtu waa maxay did ayaa joogta oo waxaa laga wadaa halkan oo past iyo halkan past ma noqon karto ujeedadu waa sidaas did it catch bisadu miyay qabatay a rat jiir
So did madam ay joogto ficilka asalkii ku soo noqonaya. Did we eat? Annagu miyeynu cunay food? Cunta miyeynu cunay? Did they bring? Iyagu miyey keenen money? Lacag miyey keenen? Marka waxa kaaga muuqda su'aashu waxay ka bilaabanaysaa did ficilkana aad isticmaalayso haduu ed qaadanayo ed-da ka reeb haduu isbedelayna asalkiisi ku soo celi bal qaybta kale ee casharka aynu gudubno okay waxaan gelaynaa haddana wax la yiraahdo question with negative su'aal oo ay la socoto diidnu dadka qaarna negative question ay yiraahdaan oo negative ka la soo hormariyaa iyaduna waa iska caadi laakiin waa su'aal iyo diidmo isla socota formuladu waa maxay waxaad ka bilaabaysaa didn't plus waxaad ku dari subjectigi plus waxaad ku dari main verbki ficilka asalkiisi haduu ed qaadanay ed-da ka reeb haduu isbedelayna asalkii ku soo celi didba haddaad aragto ficilada waa laga reebayaa ed-da haduu isbedelayna asalkii ayaa lagu soo celinayaa plus object dabadeedna object ayaa lagu darayaa tusaale didn't I clean anigu miyaanan nadiifin the house gurigii didn't you kill adigu miyaadan dilin a snake maski didn't he help isagu miyaanu caawinin the people that he didn't she buy iyadu miyaanay iibsan a house guri miyaanay iibsan didn't it catch bisadu miyaanay qaban a rat jiirki didn't we eat miyaynaan cunin food cuntadii didn't they bring iyagu miyaanay keenin money lacagti marka su'aashu diidmada kala saara su'aashu waxa waaye did I clean miyaan nadiifiyay the house gurigii su'aashu diidmadu waa maxay didn't I clean miyaanan nadiifin the house gurigii marka meesha hadayba did timaado ficilka ed-da ka reeb haduu isbedelayna asalkii ku soo celi affirmative ka kaliya markaad sameeyneysa ayaa loogu talagalay ficilku haduu ed qaadanayna ed inaad ku darto ficilku haduu isbedelayna inaad badasho laakiin negative ka interrogative ka iyo question with negative ka ficilku wuxuu ku soo noqonayaa main verb ka waxaan filayaa qaybtan in la ila fahmay waa macali salaaban xasan diiri oo idin leh inta aynu darsigan darsi lamida ku kulmi doono salaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh